Professor Abdul Nasir Saad Ali oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha dalka oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka CBA ayaa sheegay in xeerka nidaamka furista ururada siyaasadda xeer number 14/2011 uu haatan abuurayo dhibaatooyin hore loogu talagalay inuu wax ka qabto. Waxaana xukuumadda Soomaaliland iyo madaxtooyadeeba ku eedeeyay in xeerkaasi ay u adeegsanayaan ujeeddooyin siyaasadeed, iyadoo haatan ay dalka hor taallo doorashooyinka dastuuriga ah ee madaxtooyada iyo guurtida. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii: horta wax waliba waa siyaasad. Marka ugu dambeysa, siyaasadahana waxaa loo sameeyaa on policies-ka iyo laws-ka labadaba waxaa loo sameeyaa in mashaakil bulsho oo jira lagu xalliyo. Basically, mashaakil baa la haystay ahayd ka dhalatay doorashooyinkan muddo dhaafayay, in badan dee soo noqnoqday iyo dadkan sii fadhiyay kursiga iyadoo muddadii la doortay ay dhammaadeen. Taasina muddooyinkii ugu dambeeyay dee wax soo noqnoqday oo runtii abuuray mashkilad ku noqday Soomaaliland ayay runtii noqotay. Munankan ugu dambeeya wuxuu salka ku hayaa xeer dee la sameeyey oo layslahaa at least problem ka dhashay muddo dhaafka soo noqnoqday oo xataa markii dambe keenay in xeerkii hore ee isku xureeyey xisaabta furistooda iyo doorashada xildhibaanada oo mar wada dhici kari waaye markii ugu dambeysay, oo weli xildhibaanada iyo liisankoodii uu failar yahay la qabtay doorashooyinkii xildhibaanada ee dowladaha hoose iyo wixii, oo markaa labadii kala hadheen in labadaa xal loo helo, bal at least dee sidii kuwan markuu liisan ka dhaca maxaa laga yeelaya iyagana ayaa runtii mushkilad noqotay. Mushkiladdaasi markaa dee waxay keentay in at least xeer laga fikiray la sameeyo, lagu kala saarayo dee xildhibaanadii iyo liisankii dee partiska political partiska. Marka waxay noqotay dee laga fikiro in xeer la abuuro cusub oo mushkiladaa lagu xalinayo, oo ah in partiskii ay dee dib at least dib ugu soo noqon karaan iyagoo dee ka madax bannaan xildhibaanadii marka liisankoodu uu dhaco oo 10-koodii sano uu dhammaado. Marka halkaa laga eego dee xeerkani intentionkiisu uu fiicnaa runtii, oo waxaa dee lagaga baaqsan lahaa in haddana iyagana muddo kordhin loo sameeyo oo la sugeyntay dee xildhibaanada doorashada kale xildhibaanada ee soo socda. Dee xeerka markii dambe sidan dee loo dhigay iyo siduu hadda noqday, labadiiba waxay noqotay inuu mushkiladiiyu aanu dee xallina mushkiladii ka adag, haddana uu abuurayo una muddo kororsigii iyo hawshii ay halkeedii runtii kasii soconayso. Xeer marka la sameynayo runtii criteria uu leeyahay xeerku, oo runtii dee loo eega waa xeerka waxa loo sameeyaa in dee lagu xaliyo mashaakil wuxuu doono mushkiladaasi ha ahaatee. Xeer baa runtii la sameeyey, la yidhi mashaakilkaasaa lagu xalinayaa number one doorashada dee dib u dhacaysa ee faraha badan, laakiin lama eegin. Waxa koowaad ee aan la eegin wuxuu ahaa xeerkii maka hormaraya xeerar kale oo jiray, waxyaalaha ay jideynayeen oo waxaanu ku soo celiyey madaxweynuhu markaan ugu dambeysay markuu soo celinayey xeer fordhinkan iyo mashaakilkan hadda bilaabmay, wuxuu ku soo celiyey waxa ahayd in dee ay adag tahay in la fuliya oo uu ka hor imanayo doorashadii dastuuriga ahayd guurtida oo muddaysan sanadka soo socda dhexdiisa. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in doorashadii madaxweynaha oyana ay tahay in la qabto inuu complicate gareynayo marka. Laakiin waxaad moodaa sida loo qaabeeyey runtii waxay ahayd in xaalad la abuuro. Waxaan ku noolahay anu halkan ka eegaya runtii waxa weeyaan inaan ku noolahay meel xaakimku wax kasta yahay, the ruler is everything. Dunida halkeenu kaga noolahay waa meel rulerku wax kasta yahay oo aanu xeerku waxba ahayn. Arrinta hoosta ka xariiqa waxaan uga jeedaa mar walba waxaanu leekaysiinaynay muxuu rulerku doonaya, hadda waxaanu leekaysiinaynaa muxuu doonaya, maxaa u dana. Hadda mashaakilka runtii weyn ee jira waxa weeye in ay isu arkayaan ciddii markaa tirada haysay maanta inaanay diyaar u ahayn iyadu inay doorashada gasho, that's a fact. Ay u baahan tahay waqti ay regrouping kusoo samayso iyo waqti at least inay u baahan yihiin. Waqtigaas sida keliya ku heli karayaana waa in dood la abuura, complication in la abuura, constitutional crisis in la geliyo wadanka. Constitutional crisiskaas markaa uu keeno in technical period la kordhiyo hal sano ama laba sano hadday dee u marayso, markaa labadaa sano ama sanadka ay dib isu qiimeeyaan oo eegaan ma geli karaysaan doorasho mise ma geli karaysaan. Basically socdaaladii ugu dambeeyey madaxweynaha uu ku galay gobollada wadanku waxa uga soo baxay runtii jira waxa weeye inaanu support badan haysan. Runtii in dad badan ay dhalilsan yihiin qaabka wadanka uu maamulay, dad badan dhalilsan yihiin waxqabadka xukuumadda, that's fact. Marka tii waxay noqotay inay cabsi ku abuurto serkalis ku dhowdho madaxweynaha. Runtii madaxweynuhu badan dad badan uu tegey, dee sida aynu maqmaqleyno wuxuu sheegay inuu doorashada waqtigeeda uu ku qabanayo, runtii wuu ku niyad samay. Laakiin intii ku xeernayd waxay u badatay doodeedu inaanu sidan ku geli karayn.
marka loop hole isku jiray xeerkan in laga faa'iideysto. Waa Khadir Gowdhe, wararka laantaafka Soomaaliga CBA TV.